waxay ahayd su'aasha maanta wasiirka la weydiinayay waxay ku taalaa qodobka 63aad 63 ee xeerosaadka golaha shacabka kaasoo qeexaya in ahad kasta lala kulmi karo wasiirada loona yeeri karo oo lala xisaabtami karo waxa dhacay maanta su'aal oraahabay ahayd oo la waraysanayay si fiican ayaa su'aaluhu u dhaceen oo ay xildhibaanadu u soo jeediyeen maasha allah wasiirkuna si quman ayuu uga jawaabay wuxuuna ajiibo u yeedhay dib baarlamaanku u yeedhay isagoo kalsooni isku qaba oo isagoo keligiisa oo aanan wadanin wasiirku xigeenadii hawshaas oo lagu yidhi weliba maamulku uu ku yidhi wasiir adiga keliya ayaa ku qusaysaa imow si fiicanna uga jawaabay waxaana ilaalinayay qodobka xeerosaadka guddoonka baarlamaanka oo si fiican u daadahaynayay iyagoo ee ka eegayay inuu xildhibaanka soo jeedinaya su'aasha uu hal daqiiqo leeyahay wasiirkuna jawaabta uu saddex daqiiqo leeyahay marka ay dhammaadeen qodobka 63aad firqadiisa 7aad markii la gaadhay waxaan xaq u leeyihiin xildhibaanadii kale joogay meesha inay hadlaan iyagiina hadalkii waa la siiyey waxaa ugu qoran meeshani muddo 3 daqiiqo iyaguna ku hadlaan iyaguna way ku hadleen si qurux badan ayay u dhacday halkaas waxaa ka dhacay xildhibaanada ka mid ah oo hadlay oo si fiican su'aalna u weydiiyey una mahadnaqay wasiirka ayaa wuxuu waxoogaa ku gafay xogayaha guud ee baarlamaanka golaha shacabka xogayihiina waa shaqaale waa ninka u sarreeya shaqada iyo maamulka haya baarlamaanka arrintaana guddoonka baarlamaanka ayaa raalligelin ka bixiyey wax dhibaato oo dhacdayna ma jirto baarlamaankuna shaqadiisii waajibka ahayd ee dastuuriga ahaa ayaa maanta oo axada oonanu shaqo lahayn ka shaqaynayay shaqo dastuuriga ayaanu qabanaynay waana dastuuri wixii shaqadaas maanta loo qabto waxay ahayd isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta loo samaynayo xukuumadda uu baarlamaanku u samaynayo.